wanaagsan daawadayaal kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga waxaynu ku faahfaahinaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordha dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka bandhigga qodobada aanu idin kugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah qaabka ay u socdaan doorashooyinka iyo musharaxiinta iyo cidda ugu cadcad iyo sida ay yihiin waa musharaxiinta xilka madaxweynaha sidee xaaladda guud ee Soomaaliya tahay doorashooyinkii aqalka hoose waxyaabihii ka dhacay gobollada qaar ee doorashooyinka ay ka dhacayeen ayaan xog faahfaahsan idinkaga soo gudbin doonaa maxay tahay hay-adda cilmi baarista golaha koonfur galbeed iyana barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa daawadayaal barnaamijka waa barnaamijkii bandhigga waxaa maanta marti iigu ah oo istuudiyaha London nagu soo booqday xildhibaan hore xasan xaaji ibraahim isla markaana iminka ah agaasimaha golaha koonfur galbeed oo ah gole markaa isagu ah hay-ad cilmi baarisa oo ka shaqayn doona arrimaha deegaanada koonfur galbeed iyo guud ahaan soomaaliya daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waa tahay daawadayaal mar kale kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenna bandhigga sidaan hore idinkugu sheegay barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah xasan xaaji ibraahim oo isagu ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii soomaaliya isla markaana iminka ah agaasimaha golaha koonfur galbeed istuudiyaha ayuuna marti noogu yahay xasan ku soo dhawow barnaamijka bandhigga waana kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad nooga ogolaatay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato midda kale dhowaan ayaad xasan waxaa ka timid dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobollada Soomaaliya waxaad ka mid ahayd musharaxiintii xilka xildhibaannimo ee aqalka hoose ee ka qaybgalayay magaalada Baydhabo muddo ku sugnaa sawir guud aniga iyo daawadayaasha waxaad naga siisaa sida ay xaaladu ahayd iyo wixii aad kala kulantay doorashadaas nadaar aad baad u mahadsan tahay marka ugu horeyso fursadan qaaliga ah waxaan mahad u celinayaa TV-ga Kalsan iyo adiga Abdul Nadaara asxaabta TV-ga xagga dambe ka joogta teknikada iyo farsamada haya dhammaantiin waa idin salaamayaa fursad qaaliba ii tahay waa run waxaan dhowaan ka imid magaalada Muqdisho ka horna waxaan ka imid magaalada Baydhabo magaalada Baydhabo oo aan ku sugnaa 3 bilood qiyaastii inkastoo 3 bilood ah aan 2 bilood u joogay markaan guud ahaan kaaga waramo doorashada sida ay u dhacday intaanan u gelin waxaan rabaa inaan sawir guud kaa siiyo wadciga guud ee Soomaaliya gobollada Soomaaliya hadda waxaa la qaatay nidaamkan federaalka ah wadamo fara badan ee gobollo fara badan oo kii u dambeysay noo curtay wuxuu ahaa Soomaaliya u curtay Hiiraan Shabeelle markaad Muqdisho ka baxdid Jowhar waxaad ku tegi kartaa gaari oo diyaarad uma baahnid oo ah halka hadda saldhiga uu ah maamul goboleedka cusub ee Hiiraan Shabeelle oo curduna weliba aan jirin 2 bilood 3 bilood iyo meelaha hadaan qaldanayn waxaa marka fiirisaa dhanka kale magaalada Muqdisho markaad ka baxdo Baydhabo rabti inaad aadid inaad diyaarad ku tagtid maaha gaari ma yacni kuma aadi kartid haddii aad ku baxdidna waa riski magaalada Baydhabo markaad fiirisid guud ahaan magaaladu way iska nabdoon tahay shicibku waa shicib aad aad nabadda u jecel laakiin markaad fiirisid nidaamka iyo maamulka koonfur galbeed oo meesha degan wuxuu marti u yahay ciidamada Amisom ciidamadaas Amisom oo garwadeen ay u tahay ciidamada Ethiopia magaalada wixii ka socdana war uma hayaan maamulkaasi marka iyo madaxdiisa ayaa meeshaas jooga 2 sano ku dhimaadna way joogaan marka madal baa la qabtay madashii la sameeyey doorashadii Soomaaliya sidaad la socotid cartay aan kasoo bilownay Jabuuti baa lagu soo qabtay Embagati Nairobi baa lagu soo qabtay
هذانا جبوتي لابد أكون يسجل كي وأقولي أنا يعني قريب كأها لابد أكون لابد تمان كنسيبنا جودها القبطي الحمر بقى القبطي سيمر كده وفي رصيد واسي وأنا أحسن ويدي لك وقول لي سأين دور شدي هوس ودان تكتي وما من قبل هذا أي تكتي لكن بروبلم كجرا وحي تاي مظل بالله سمية مظل شخص أو أه نمن هو جامين يا ودن كا كلا قريب صدي كراستي بيدوه بمركة أني عن دور شدي أنا وآدي مركة عن جود هان صور كاسي دور شدي جود صدي ودعه دور نين بيدوه وحد ليه كره هذا أنت نقولي ده وحي أحد ماشي أو مسوق معسوق بدن oo qof markaasi een chosen ones ama ba aan la dooranin oo aan dhabarka laga taabanin maamulka uu sameeyay inay meesha ka soo dhicin ee si wanaagsan oo qurux badan oo maysan dhicin wax alla wixii shuruuc ahaa oo la dajiyay oo doorashada ku saabsanaa oo la qortay lama ixtiraamin maxaa shuruucdu waxay sheegayaan odayada 155 ku jira inuu la tashto nabadoonada haduu nabadoonada la tashan waayo in markaasi een dacwad uu gudbiyo guddiga doorashada deegaanka oo loo soo biyay inuu dacwad u gudbiyo dacwadaasi markaasi ay ku qasbaan in odayga ma in ka qabiilka ama ba in 155 ku jira in markaasi oo ergadii u keeno oo la tashan nabadoonada haduu la tashan waayo in shan oday laga soo bixiyo nabadoonadaas oo asagii la laalo laakiin maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ku dadaalay inuu hanto odayaashaas si markaasi uu ugu isticmaalo danihiisa gaarka ah taasoo ah ambition siyaasadeed ama hami siyaasadeed amaba ii sheeg hami siyaasadeed oo uu rabo inuu ku gaaro madaxweynenimo si ay u soo baxaan xildhibaano isaga taabacsan meesha waxaa taa 69 xildhibaan 69kaas xildhibaan 9 oo si sax loo doortay ma jiraan 60kaa kale waxaa loo doortay si musuqmaasuqa waa tahay marka soo guddi ma jirin oo guddiga doorashooyinka oo heer dowlad goboleed iyo wakiilo ka socday guddiga heer federaal iyo guddiga khilaafaadka marka sidee u dhici kartaa intaas mararka qaar waxaana loo sheegay in meelaha doorashada ay ka dhacayaan ay wufud ajnabiya tagi jireen oo ay goob joog ahaayeen marka sidee musuqmaasuqan u dhici karaa baad is leedahay iyadoo inta ay dadku ilaalinayaan warunta guddi doorashada jiray guddi khilaafaadna uu jiray dib aan ku celiya nadaara sidaad la socotid markii madasha la sameeyey oo doorashadii madaxweynihii iyo dowladdii hadda joogta ay ku dhawaaqeen inaanay qof iyo codkii suuragali doonin one man one vote guddi doorashada la sameeyey guddiga doorashada wuxuu ka koobnaa wasiiro xisbiyada mucaaradka ah iyo bulshada soomaaliga soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ah markay ka qayliyeen ayaa laga noqday markaas waxaa la sameeyay guddi doorasho oo federaal ah oo hadda uu Cumar dhigay abukaata dhigay uu madax u yahay marka waxay ku tusaysaa marka in nin walbo guddiyada federaalka ah waxaa la kala yiraahdaa afka qalaad waxaa lagu yiraahdaa fiit mid federaal ah mid seat oo ah asagana mid local ah kan localka ah waxaa soo doortay maamul goboleedka doorashada lagu dhigayo masalan marka hadaan soo qaadano tusaale ahaan Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed waxaa guddoomiyaha guddiga doorashada oo inuu madax banaanaada ahayd laga dhigay ama ahaa Maxamed Mursal oo ah wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed taa marka waxay ku tusaysaa in dadka la keenay u shaadan inaad ka qaadan kartaa u dhiiban kartaa camal in loo geeyay baalkii oo ay fiirinayaan danta gaarka oo maamulkaas uu kala yahay maamul goboleedada waddanka jira nasiib darro nin walba kursiga uu ku fadhiyo oo maamulka ah iyo dadka uu matalo ma eegaayo ma fiirinayo oo wuxuu fiirinayaa oo keliya u hanqaltaagaya dowladda dhexe saamiga uu ku yeelan karo marka guddiyada doorashada meesha jooga waxay ahaayeen buundo loo korayo sidii wax lagu masuqmaasuqi lahaa dacwada u gudbisida macnihii wax waaye dhurwaa hilba kororo kare cid wax ka qabanaysa waa tahay marka xildhibaan xasan arrinta ugu muhiimsan waxay tahay waxaad ka mid ahayd raggii musharaxiinta ahaa ee u tartamayay baarlamaankan cusub ee lagu dooranayay magaalada Baydhabo adiga wax shakhsiyan in ay wax kuu sameynayaan ama wax kuu musuqmaasuqayaan kuugu yimid oo lacag ku weydiistay miyaa jira maya si gooniya in oo adiga la isku dayay in tartanka lagaaga saaro miyaa aragtay waxyaabaha adiga khaasatan kusoo maray noo sheeg
هرت أنا أود وحواي إن كم الدواني دتكي مواطنين تأها وهم يجي سياسيات لها يوم ماشة تجي وكسوهم جوبي وما هلا مقصود ما سقوا أما سي عادي عادي هلاقو بدي هرت كوا حكم الدواني لكن واحد مودا إن كراستا إن لحظة نسجال كم ماشة تالي كاتجوري بالوسمي و A B C مركا A و كوا لسه ليه كرو كوا فرق البيت معمول كيسة أي خطر كويهين وأهم جا سياسات أما إني قدومي بارلمان أسو شريح كران أما أي قولك هلكو حريين بي بسيدك لك أسوا قبها دي قعن سارة ليهين هاي دي معمول ذاك لسيدة مدحوينها حسن شيخ حزبي سوك اللي دي قعن سارة ليهين هدي مركا كاتيجوري A إيه بي أدنا هنا سي أتاي سي مركا ماينر سي وحويان قف لو حساب تمن كرو عد كيسة كوفر قلبي حزبي كيسة عمال نافين دورين marka marka lagu masuqmaasuqayo laba nooc ayaa dadka lagu masuqmaasuqa qof si bareer ah ayaa maalinta ugu dambeysantay ergada la bedelo oo maxay ahayday loona diida in maxay ahayday oo ii sheeg in qof wakiil ka keensado meesha hadduu qofka wakiil ka keensado marka waxay tahay warqada gudiga doorashada deegaanka uu baa akhrinaya qofkii guuleystay marka warqadana ma arkaysid marka waxa dhici karta marka in sodon cod oo ninka kale la siiyo adigoo codkii helay kale maalinta u dambeysay erkada la bedelaa dhici karto cidaad u dacwoodid iyo cidaad ka dacwootid midna ma jirto yacni labadiiba waa isla ayagii gudiga khilaafaadka heer federaal ma joogi karo meesha mararka qaarkood waxaa dhacaysa in ballantii doorashada waqtigii la qabtay waqti ka duwan la sameeyo adna sharxina aan loo soo sheegin waxaa dhacaysa oo kale in qofka securitygii lagu reebo dibadda lagu reebo waxyaaba fara badan oo isdabamaris ayaa jira taasi waa qodob qodobka kale ugu weyn waxay tahay in ergadii sida sharciga uu qoro waxay ahayd in odayga 135 ku jira oday dhaqameedka iyo nabadoonnada ay soo qoraan waxaa la sameynayaa odaygii ayaa lala heshiinaya odaygunba wax soo qoraya nabadoonnadii waa la ignore karay marka ani casekayga kale wuxuu ahaa odayga 135 ugu jira oo nabadoonka ugaaska guud ayaa soo qoray nabadoonnadina lama uutashan wuxuuna u soo qoray xildhibaanadii marka annaga aan la tartamayna kuwaasoo markaas gacan saar lalahaa maamulka koonfur galbeed taa marka casekeeni dacwana waxaa ugu qaadi weyn sheeko yaab leh ayaa muddadii doorashadu ka socotay bay dhabo soo baxday oo warbaahinta si weyn u hadalaysay xildhibaankii aadan saransoor oo aad tv-yada uga cabanaya ama idaacadaha localka oo sheegaya in si xun loo musuqmaasuqay kadibna warar bay dhabo ka soo baxay waxay sheegayeen in miliishiyo isaga taageersan ay afduub sameeyeen maalmihii waxaas dhacayeen xog badan ma ka haysi ma joogto meesha sida ay wax u dhaceen maxay ahayd horta magaalada bay dhabaa ku sugnaa xildhibaan saransoor dadka la masuqmaasuqay oo sida aadka loo masuqmaasuqay oo weliba barbagaan lagu suubiyay ku jira magaalada waa joogay wax afduubo meesha ka dhacay hadda aniga aan la socdo ama aan arkay ama aan sheegi karo ma jiraan inta badanna waxaa jira wax la yidhahdo character assassination oo ah qofka in sumcadda laga dilo oo barbagaan lagu furo xildhibaan saransoor wuxuu kursiga kula tartamayay gabadh ahayd wasiirkii hore caafimaadka iyo nin ama laba qof kale oo cusub laakiin maamulka qof kaley wateen ma garatay marka maadaama saransoor uu ahaa nin micnihii saami ku leh isaga iyo gabadhii kale wasiirka caafimaadka culays ku lahaayeen xagga beesha iyo bahalkii waa la masuq maasuqay arrintaas si markaasi arrintani wejigeeda loo bedelo ayaa amni lagu dabaqay arrin amniya lagu dabaqay oo laleeyay ninkani maadaama kursiga uu waayey loomana sheegino saacaddii u dambeysaa la yidhi tartan baa dhacaya kaale marka arrintaas waxay ahayd arrin siyaasadaysan oo aada loo siyaasadeeyey waa tahay marka dabcan dacwado badan baa la gudbiyey oo meelo badan ka yimid haddii ay tahay maamul goboleedyadii kale doorashada ka socotay waa tii markii ugu dambeysay ilaa 11 ilaa dhowr iyo 20 international community waana loo soo gudbiyay yiraahdeen dacwadahaas wax ma ka gudbisay adiga iyo asxaabtaadii aada u arkayseen in si gardara laydiin masuqmaasuqay oo doorashadii laydinka reebay dacwadaha horta aniga aniga iyo xildhibaanadii kale oo laga guuleystay wax dacwadood maan gudbinin dacwadda horta criteri bay leedahay marka aad wax dacwad gudbinaysa nadaar waxaa loo baahan yahay
inaad foundation leedahay oo aad waxa aad ku dacwoonaysid oo dadka aad ku dacwoonaysid criteria ay buuxinayso مثلا دعوال بولا قد بنايو وا انو غروادين كان نغضا وديغا بوقولي سودان شانتا كجرا وديغا اسمركا هدو او كولا جيرو ووحا اتكا دعواني سيني لكن ادا اسكا دعواني سيد عيدو عقوة قبان كرتما جيرتا تسال اهان وحكيس كي قوحو اها نبادونا دي للمتشن ارقا قفلو سو قرعي نبادونا دو نبادونا شرعي ايسان ما اها نغان كا سوماليا نينكا قبكا اما بنبادون كليرا هدو وقفل عايمو لكن وزارة ارمها قدها كما قرنا odayaasha 163na way qoran yihiin marka keyskayga kala daan dacwado nabadoona oo sharciyeysan ma jiro shan qof intuu geeyo buu dhig kara walaal tashaday marka aniga horta wax dhaqaama gudbin laakiin ragga ila midka ah oo meesha lagu masuqaysay sida saransoor ee wasiir dawladda arimaha dibadda ee Khalid Omar Cali ee waxa gudbiyay dad aad u fara badan oo aan garanayo ee maxay ahayd in la yiraahdo ee Captain Omane dad fara badan oo garanayo oo gudbiyay jira een gabadhan maxay ahayd een iyadana wasiir ku xigeenka ayan haweenka ahayd way ku dhisay dad badan oo markaa waxa jira oo een gabadha ma hobo laakiin dad badan oo waxa jira oo een gudbiyay oona gudiga khilaafaadka oo ku soo saaray 12kii een la laalay oo la yiri doorasho dib loo galay waa tahay marka dadka intooda badan yey islahaayeen way idinka hor joogsadeen inaad si xalaal ah u tartantaan ma gudiga doorashooyinka ayaa eeda u jeedinaysan ma madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed ayaad is leedihiin iyaga ayaa dadka kale xulanayay eeda halkee ku wajahan tahay marka aad tiraahdeen waana lama suqmaasuqay cadaalad darrana lagu sameeyay yaa idi ku sameeyay horta waxani waa nadaara waa siyaasad siyaasada marka koox ama team ayaa hadii jeer maxni isla jira team kale oo ka soo horjeeda gudiga doorashada waxaa dhalay madaxda maamul goboleedyada waxayna soo xusheen dad iyaga taageersan ama maamulkooda ka tirsanaa ama asxaab ay la ahaayeen banaanka ay ka keensadeen taa marka waxay ku tusinaysaa marka in qaade iyo qareeyo un ay yihiin oo nimankan ay yihiin proxy ama waa micnihii kuwa loogu talagalay inay fuliyaan siyaasadda maamulka uu leeyahay marka waa aad guud oo la wada leeyahay gudiyada doorashada ee maamulada ka jiray inay madax banaanaadaan buu sharciga qoraya لكن ما مدح بنانين وحي كل بناين أما أي كقص ناين أما أي كحر راين مدح ذي مركا ما إيش كأنت أيجو مركا فيرين هي life after election دور شدة كذب واحد يعكره مثلا هذا أنا ما مول كتر سنة ما قال بدو كم كوفر كل بيت أما جبلان وأنا مدح ذي وحي أي تربين أن سما يبرد شقذا على جيري مركا دتك أنت بدن ما مول هذا جوجي مدح ذا دور شدة وضد لك يعني وبوليتيكال الله بابا محي هيدي لله gacan saar la leh madaxdooda oo aan rabin markay inay siyaasadii uga baxaan ayagu cadaalad suubinayaan waana tan nasiib darrada Soomaaliya haysata danta gaarka oo laga hormariyay danta guud doorashada in cadaalad loo faro waxay ahayd in dan guud ay ahayd laakiin lama sameeyay waa tahay waa maadsan tahay waxaan rabaa inaan arrin muhiim ah wax ka weydiiyo waxaa jiray shir wada tashiga la yiraahdo Koonfur Galbeed siyaasiyiin ay goob joog ahaayeen oo meeshii joogay qaar telefoonno ku soo hadlay waxaa ka mid ah raggii siyaasiyiinta ahaa ee meesha joogay raggii telefoonnada ku soo hadlay waxaa ka mid ah Jawaar iyo rag kale waxyaabaha ugu waaweyn ee halkaa looga hadlay waxaa ka mid ah in sanadkan beelaha Koonfur Galbeed aysan isu soo taagin guddoomiye baarlamaan ay isu soo taagaan xilka madaxweynaha Soomaaliya marka sheekadii iyadoo sidaa tahay ayaa haddana waxaa soo baxaya siyaasiyiin kale iyo rag kale oo waliba tuhunno badan ay jiraan inkastoo aysan weli ku dhawaaqin oo la leeyahay waa laga yaabaa inay maalmaha soo socda ku dhawaaqaan musharaxnimadooda waxaa ka mid ah Jawaari maxaa is leedahay maxaa isbedelay oo heshiiskii markii hore la galay maxaa hadda qaar ka mid ah siyaasiyiintu aad is leedahay way isu rogeen dhinaca kale oo guddoomiye baarlamaan bay isu sharaxayaan nadaaro arrintani horta waa arrin aad iyo aad muhiim u ah waana maqsantahay su-aashan inaad trace garaysid anoo fursadan kaga faa'iidaysanaya horta waxaan rabaa inaan caddeeyo marka horta ballan ama mubaayaca la wada galayo horta waxaa fiican qofka inuu xor yahay qof markaanu xor ahayn ama cabsi oo dhankaaga haddaan qabo horta micnihii heshiis ma wada geli karno oo heshiis dan wada galana wax adiga kuu danaynaya ayuu noqonayaa arrintan shirkan oo Koonfur Galbeed lagu qabtay strategically
وحالة قبطة إنتان دور الشرع دعين وحالة كان سياسيين تيهورة سياسيين تهدى نوال بو أو سياسة رادناي أو مركا حلوان رادناي يؤذي إيه لقامة دادة يدو مركاسي إن بروموشن أما بدعايد لوغو صوبنا إن كوفر قلبات أي سنة كان يقدومي بارلمان كتكتو أي مدحوين دونتو مركا ما داما قدقي دور الشرع يمامل كي مرتي لويه برنامج كنا يجا أي وطن نن سياسي أو ست توسا وهر إيمان كرو ليه كرو قدوه برلمان مرة بنو يعني مجرى تامرك وحكي نيسا إن قفل بس سياسيا إنه مرك عرنت عسي ودول مرة أو يراه ذم مبدئيا وان أقولنا هاي إن قفل قلب أي مدحوينا دورته مبدئيا وأقولنا لكن مبدأ إن إسلقاته يكفي عن أن توقف كلية ووضن لها ذاتك أنا معنيه إن أن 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 بلاك من لوسوبين وحن رأى مرك عرنت قدوه برلمانك ودن كان سوماليا وبرلمانتيريا ما دام برلمانتيريا إنه يهاي قد قلها شعبك أيا قنقو أحد دولة دا سوماليا تيرك أقوين بشا مدحة سوماليا مدحوينها إبراهيم منستر كوائيلا قدوه برلمانك وسنة كان وحق قيمة بدنية سنة جدا سوى صعطة 4.5 كوحال ربائن بارلمان كان لوغا قورو سيدا لسا عطيت هدرتان ان بارلمان كا وقت قلت نارينا ان جواري ما دام ويانين آدي آتلوغ عداو اهو بارلمان كان سقالات وصوه قامنة وصوه لسي بارلمان كي سقالات عدي كل نارتي ولد نارينا بارساس كا امرتي بارلمان كان توبنات وكلا دوين قفكي لابدل اسلا جوا كوشي كرو بروساس بمرايا بيروقراسي بمرايا قفكا حفيسيو قلايا فومان با لسينايا وحا لسينايا لبا فايل فايل وحاكو قرن حيروساتك بارلمانكا ايو شروع ديسا ودقن بارلمانكا وحو ايهاي بالكي فايل وحاو وجرا دور فوم ميدوا ميد كدارتا ميدوا محايا هيدا سي في جيسا قفكا ان وطاريقي سنولاد اوغا هدلو ميدانا وا ان سندكا اما لبادة سنة سواسع وحزب السياسات كوبير دونا مركا هدان نهاي مركا حزبي كوفر قلبين madaxweynaha waxaan nooga muhiimsan 100% boqol inaan baarlamaanka aan hoggaamiyo oo noqono taana marka waxay ku tusaysaa marka qof walba oo hada sida aad sheegtay jawaar oo aan wali ku dhawaaqin laakiin siyaasiyiin far badan oo aniga aan ka mid ahay ay ku dhiirigelinayso inuu soo sharaxo ay muhiim u tahay dib u dhiska hay'adaha Soomaaliya asagoo baarlamaanka soo dhisay inta kalena inuu noo dhameystiro marka shirkaasi aan u noqdo shirkaasi la qabtay wuxuu ahaa shir aan la qaban waqtiga xildhibaanada la doortay kadib ee laga hormariyay si dadkii loo cabsi geliyay ninkii ka hor yimaada maamulka waxay rabaan in markaasi xildhibaanada uu weyn karo waa tahay marka xagee lagu qabtay shirkaas magaalada Baydhabo lagu qabtay ee xarunta baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed baa lagu qabtay waa tahay marka la idin yeerayay maxaa la idin sheegay in laga hadlayo danaha dadka deegaanadaas mise dan gaara ma ay shirku shir ma ahayn oo qarsoon ma ahayn shir waadax buu ahaa oo si furan loo xayaysiinayo oo lahaa waxaan ka tashanaynaa masiirka Koonfur Galbeed iyo sidii ay madaxweyno ku dooran lahayd waa tahay waa maadsan tahay arrimahan doorashooyinka iyo dhinacan Koonfur Galbeed iyo hadalhayntooda waa u soo noqon doonaa iyo musharaxnimadooda dhinaca madaxweynaha waxaan jecelahay inaan arin wax ka weydiiyo waxa tahay agaasimaha gole la yiraahdo golaha Koonfur Galbeed dhowaan ayaana la sameeyay intii ka dambeysay doorashadii aqalka hoose markii ay soo gabagabowday magaalada Baydhabo arintan maxaa u sameeyseen ma waxaad u sameeyseen inaad ka caraysan tihiin wixii meesha ka dhacay in la idin musuqmaasuqay oo aad kula dagaalamaysaan madaxda Koonfur Galbeed maxaa u sameeyseen golahan maxay tahay ujeedadiis golahan horta mashaacab intiis mise sameyntiis wax markii la sameeynaayo horta nadaara waxay qaataan waqti iyo process bay qaataan in sharciga la waafajiyo wadanka u degan in sharciyada caalamiga in la waafajiyo in loo suubiyo golo maamul buu u baahan yahay waxyaabahaas oo dhan marka waa in loo suubiyaa dad members ah members kaasoo marka ay sanadkii mar kulmaya meelo badan laga kala keenayo sidaad la socotid Soomaaliya hadda kasoo bilaaw Soomaaliland ilaa Jubaland marka ku tagtid gobol walba waxaa jooga hay-ado cilmi baaris wixii ka horreeyay 2012kii inta badan Soomaaliya waxa ka dhaca waxaa la weydiin jiray hay'ado jooga Nairobi 2013kii waxaa la furay heritage maxay ahayd meesha la yiraahdo Soomaaliland qolo ku badan baa ka furan oo la weydiiyay deegaanka wixii ka dhaca sidra waxay ka furan tahay iyadana Puntland ma garatay
حمر هيريتاج باجرتا مقدش سنتر باجرتا باهي رسمي او كجرتا مامول كاس او وح والبا او دقان كاسي كوسو غنيهين هديهين ارمها بولشادا ارمها نقالها ارمها امنيقا وح ستوس اللووي ديو مجران ما دام دورة دينا انستوشن دي الاسنين او بايدابا انكو كوبانتاي باهي رسمي او جرتا ارمتا اللوسو بيه لكن شاعين تيدي ايا وحي اهيد ايو ان لا شاعية وحي اهيد مركي دورشتا ايد لما هاتي كديب تانا وحان نصف بين انا حلقة دورشتا قفل بو حكومة شقولي ان ارمهان دورشتا وقتي لو باهنا ومناسب كاهنا والا سمي اد امنيكي حقا وصويرا باهيا وفي عانتاي مركا ان هيدا علم بارسيا وهيد لوغو اديق دهنو ان باهيد الرسمي اه كجرتا كوالدان كوفر قلبيد اني اسو قد بيسو بلشد بلشوين سوماليين اي باش عالم كبا واتاي حسن وما سنتاي داوديال وحان سو غارني خيلغي دختالكا ايدو اي نو سو سودان arimo muhiim ah oo ku saabsan siyaasiinta koonfur galbeed oo uu nagala joogo xildhibaan hore xasan haaji ibraahim oo maanta barnaamijka nagala qayb galay sida ay u arkaan musharaxnimada madaxweynaha maamulka koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan iyo sida ay u saadaalinayaan cida ku soo bixi karta doorashooyinka soo socda xilli wali la sugayo gudoonka baarlamaanka leftirkiisa in lagu kala haro oo beelaha qaar hadii ay ku soo baxaan halka aysan u soo gudbi doonin dhinaca madaxweynenimada qadar xayeysiisa kadib daawadayaal waa isku soo noqonayna dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika daktarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah hore waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helayo tubada caloosha la geliyo in laga helayo tubada xagga damba lagu fiiriyo oo laga helayo maaragti wadmaha wax lagu baaro qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii daneynaya inuu meeshaas ii yimaado haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya daawooyinka Formula 10 markuu jeermis daayimo nuduha daciifo jidhku wuu dumaayo oo durkaa xalkiisu yahay xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaarana orodoo danayso Formula 10 doono kuwa dunida maray oo shaybaar ku daalo dalal badan ka quustiyo dad buu cudurro dheerale rabbi kaga daweeyay waa iga dardaarana orodoo danayso Formula 10 doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kani lagu daldalayo kaba sii daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxadda in siiyo damaashaad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaadu iyo adiguna ku dayo oo Formula 10 doono Victor Waya Arago aqoonaan dad kale ahayn weyna deequsiya ku soo diyaarsho fursad weeye dahabe adigu haysu diidine orodo danayso Formula 10 doono ducadaadi maanta dalabkeedii yimiyo dabiib ee bakeena duleedkaaga yaale dambi ha iska gelino hadulmiin naftaadu haday yicin jirkaaga Allah wa iga dardaarana cudurradan ku daashaday intaanay ka sii darin orodo danayso Formula 10 doono daawooyinka Formula 10 waa daawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kumaniga yuha ee aad ka helayso Formula 10 waxaa ka mid ah xarunta Nairobi Islii, Durban Street, London, Muqdisho, Somaliland Hargeysa iyo Burco iyo weliba Puntland hadbaalkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda دوية ما شاد رادي سمعان كذا مر هذا رضا الله المسكح كو هذا توكو مريسا مرين كذا ما علي شوية نلاشة معنية لن ما يسيه مهوران وضبط هذا ما لما كنا صلي ذا بيش ريزورت وروح ذا
نسمعان كوما قورشي وقريا مقوين ومركات ساول استاكتو فبيا ما موصل سريرونا ملايين يكمضان كوي هوري بل من عصاب بيها متانيس عروسية بين نضضا مربكا وهل كي كوضا ميسي لهايين لذات بيجري توج مقايد عنا ذا ذي يرنا بكيايا لغا مقصودو كبا قوين ما انت نفتنا اي امها طوى ميل لغو قدي ارشي لذات بيجري توج ميل بوا عينو مقصود مركات شوكت الليدو بدا موجد يديا لايديا من باسا حيبتت عيار كمونا دالي مرقورا مرتدي تكتا مرحبين يا شعيل من احسيقا القبط كرا كما ينا دالكي هيي ليدا بيج ريزورت ادي قاعد كيلي سلوحا كمدا انترنت حوارا سريا يا اربطك الله ياسو قادة لغو قنع ليو انت الدوكت ان لغو قصود دماشات سيو قوباها تلحيس كي يوغادا مضافان الدنبا ماشي يالي مروني لارك ليدا بيج ريزورت ليدا بيج ريزورت وحيوكي يالا مقالنا من باس الراحة اي ودك كيا حدا كابوك انجريسو انترنت كا او بكال احر الحوانا نكو مغدا واتاي واتاي داود يال اسكو سو نقود واناكسن مركلة برامش كيني ايا نكو قد اتشيرنا بندقا waanu maanta si weyn ugu faahfaahin doono xaaladaha guud ee ka jira dalka Soomaaliya gaar ahaan dhinaca doorashooyinka haba ugu badnaadeen koonfur galbeed waxyaabaha ka jira waa taay xasan aan u soo noqdo xildhibaan xasan ayaa maanta barnaamijka marti igu ah xasan qaybtan waxaan jecelahay inaan bal kaga hadalno doorashooyinka dalka ka jira awl waxa ka soo sheekeynay sidii musuqmaasuq iyo dhibaatooyinka ay u dhaceen gaar ahaan deegaanka aad adiga doorashada kaga qayb gashay ee magaalada Baydhabo sida aad la socoto hadal hayn badan baa jirta oo ku saabsan madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu yahay musharax uuna ku dhawaaqay xaflad weyn oo Baydhabo lagu sameeyay haddana uu dadaal weyn ugu jiro sidii istaybka koowaad uu uga soo gudbi lahaa oo ah gudoomiye baarlamaan in beelaha uu ka soo jeedo aanay ku soo bixin marka adigu taa ma ku sawiran tahay in istaybkaas marka hore laga yaabo Shariif Xasan sida uu doonayo in laga soo gudbo oo qof kale oo beelaha kale inuu ku soo baxo su'aashani waa kale su'aal muhiim ah marka in Shariif Xasan iyo madaxda kale oo sharaxanba muwaadiniinta kale oo sharaxanba waxaan rabaa inaan mid u dul istaago aan ka hormarno arrinta ah hamiga siyaasadeed oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan uu ku doonay inuu madaxweynaha federaalka u noqdo isagoo marka raba in uu ku bilaabo gudoomiye baarlamaan in beel kale qaadato horta dagaalka ugu weyn siyaasadda Soomaaliya wuxuu ka bilaaban doonaa gudoonka baarlamaanka sida la socotid gudoonka baarlamaankana beel haysata majority oo gudoon dooran karta male waa la wada leeyahay kursigaasna waa kursi Soomaali ka dhaxeeya waxaa loo baahan yahay 275 qof ayaa loo baahan yahay in la helo waa ku raacsan 69 ka soo jeeda Koonfur Galbeed horta ma isku raacsan tahay in gudoomiye baarlamaan laga tanaasulo jawaabtu waa maya 69 qof ugu jirta 69 maahan waa 69 ugu jirta golaha dhex iskuma waafaqsana hadda sidaan ogahay laba hadda issharaxday laba kalena dariiqay ku soo jiraan taa waxay ku tusaysaa marka in siyaasiyan dadkii weli oo aanay ka tanaasulin marka midda labaad marka aan dul istaago isagana Shariif Xasan madaxweyne Soomaaliyeed ma u tartami karaa hadda waxaa la leeyahay haddii arrintan baarlamaanka uu ka soo gudbo wuxuu ka mid noqonaa ilaa 4 musharax ee ugu cadcad inay xilka qabtaan marka yaa kamida waxaa la leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Raysal Wasaaraha Shariif Xasan waxay ka mid yihiin ragga ugu waaweyn hadeer hadiiba baarlamaanka ay qolo kale ku harto inay iyagu halka tartan culus uu ku dhex mari doono marka adigu kaba soo qaad baarlamaankii inuu ka soo gudbay Shariif ma isleedahay si fudud buu ku heli karaa madaxweynenimada horta taasi horta ma aha mid waaqac oo dhici karta sidaan aaminsanahay
ودونك برلمانك مشرحين تهدى جوار ويهي ما فلاهي إنو يعني وين دون كرسيها هذه سيدا عضو وريقاس لسلق ودبو وشريف حسن ومدحوينة وصوت ارتمو ولقار هيركا ورتوحان ربا إنان حالك أنا فرصدن كفايدي سنة يعني شرحنو شريف حسن ورتوحكما شريف حسن شيخ آذان وانا سياسي أو سياسة دمو دكو سو جري لا عرط سو جري قفك مركة لدورنا يورتم حالكو دورتا أقون خبرة سياسات وأولي هاي خبرة سياسات ما ها سياسات بان كل حجري لكن خبرة وحتر له وقفك وحلا تابان كر وحفيسة وصوم عملي وكسو قبطي تامرك قفك وحيسين هيسا شتي أما لايسنس وماشك الأوجود بكره مركة سياسيين تسوماليا بارلمان كان إنكستو وياه بارلمان كي أدرتان وعصبة وإلى بقول كي باللحدن أما بقول كي بكونتن يلح أيهين دد عصب لكن هذانا دتك عصب ما هذا السياسة ده بنان كوجا مقنع وجوجا مركا شريف حسن مركا وحان ربعين أنا كسب بالله وعارته أنا كحجيو إن بقاتي وحو أقدومي بارلمانك أسوي قدومي بارلمانك أه الدولة دي سوجوك توباي نبا وحرم تيكم الجارك وهيد وقول سنتهاي و ciidamo ilaalinayaan Ethiopian ilaalinayaan xaaladooda oo kay tahay oo wadanka laga hadlayo dib u dhiskiisa iyo mustaqbalkiisa magaalada bay dhabana arishki oo $100 kiriis uu gaaray oo vibrant dhaqaale ahaan ay tahay iyo inta kasoo baxay oo xamriimid dawladdiisa inta kasoo tagay oo xamriimid maxkamadda islaamku ku biiray asbaru aday asaga markaa fiirinaya ambition siyaasadeed oo asaga u gaara sababtoo ah baarlamaanka executive ma سي اكزيكتيف بورواني كان انا وشقاي سي مدحوين عبد الله يوسف الله ونحن ساسكور يمد تابع كلفته انه صباح مركو صباح جابوتي ويمد جابوتي مركو ماضي هذانا شريف شيخ احمد مدحوين نقضي اسقنا وحو نقضي وزير كماليه ده اي رئيس وزاره كحدين ان في انا مركو وحتر كيسه انت اه وزير كماليه ده وزير كماليه ده مركو اها ان وح لا تابن كرو او قبطي مجرن مشار العام في ربضان إذن كي أن يعني إذن كودي يمشار كودي هيرين شغالي أن هيرين عدول بون هيرين ما قرنا وعيا واحد كل واحد سنتون وحكم ده إن هي أدش الشيء إن تله الشيء العقل لو سو مرنجري ما قرنا مرة أنا ما قعد أن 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 شيء هذا عالمي وله شيء وحكى كل واحد سنتون كلام مركو أها إن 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 وزير كمال يدا إن العكس إن سومالي أو شن كنت ممكن كنت بالكي أه إنه دولة سوم وصاحبنا لا أه ولا سو إلا سو هالشيء oo lacag badan lagu bixiyay la soo daabacay taa daliilkeedii hadda waxa ka nool gudoomiyaha bangiga dhexe hadda Bashiir Ciise oo markaan ahaa gudoomiyaha bangiga oo iska cazli arinta la adilgeed waxa marka inay ahayd kaliya macnihi wax uu asaga wax ku raadsanayo oo corruption iyo waxa uu ku raadsanayo kadib hadana waa tii gudoomiyaha baarlamaanka noqday gudoomiyaha baarlamaanka markuu noqday xilliga waliba aniga aan xildhibaanka ahaa baarlamaanka inta badan wax xirnaa waxa kaliya oo la furjiray markuu asaga ajenda siyaasadeed u leeyahay kambala accord baa timid kambala accord iyo road map ki looga baxay transition ka dowladda lagu aaday waxaa lagu galay maxay ahayd musuqmaasuq iyo dhinaciisa ka socda markay aan baarlamaankii uu kala go'ay oo laba kala noqday dhinacna madobanuuno dhinacna maxay ahayd Shariif Xasan oo noqday oo soo baxay hadana wuxuu yimid meesha la yiraahdo koonfur galbeed laba sano ku dhawaad ayu hadda laba sano iyo xoogaa iyo bil buu madaxweyne ka yahay maamulki ma dhaafin magaalada Baydhabo ma garatay isbaarooyinka gobolka Shabeelaha Hoose waa daadsan yihiin jawhar sidaan markii horeba ku bilaabay baawra lagu tagi karaa Baydhabo lagu tagi karo marka lagu tagi karo qoray lagu tagi karo wax uu ka suubiyay ama uu isku day ma jirto marka nin siyaasadiisa ba fashil soo ahayd intaan hadda aan soo sheegnay ma lagu aamini karaa masir umadeed oo malga dhigay waa tahay Xasan Xildhibaan baa tahay siyaasina waa tahay muddana hawlahan waa ku soo jirtay dad badan waxay og yihiin Shariif Xasan in uu siyaasi yahay go'aamo badan oo sanadihii ugu dambeeyay masiirka Soomaaliyana uu qayb ka ahaa ilaa hadda uu ku jiro golaha madasha waad ogtahay magaalada Baydhabo iyadoo dadku ay lix gobol iyo ka dagaalamayaan inuu saddex gobol maamula sameeyay maamulkii u dhisay hawshii hagaajiyay marka taa laftirkeedu soo qofka laguma siin karo inuu shaqo qabtay oo maamul dadka u sameeyay iyadoo meeshii dhibaato ka jirto maamul la'aan ka jirto hawshaas oo muusan qaban arrintaas horta waxa weeyaan arrimaha ugu waaweyn oo qaldaadka Shariif Xasan uu galay ka mid tahay
بولشوينكا كوفر قلبيت ورتا ليح قبل بين ربين ايقا مركي ليرادو انجفيدو الى حدان اي ربان مركاس سدح ذا قبل وحا اساعدي جيوبوليتيكس كمركاس ماشي يالي يدو دولد فدرال كاي قد بيسي ان سدح يسدح اي نقضان ماشي اي لحكتاي سياسيين تي مركز ليح ذا قبل هو قامين اي سنة مركا وي اقرين كرواين مركا مادام سياسي مركا وي هاي سياسة دو معها وكليا إنا دنت هذا جار كافير سيد ماشي فرصة أيو كهلا فرصة أيو كجفا إدستي أسوقو مركز أوك إن باش عالم كأيو أيو دولة فدرال كبا أي كسهر جدًا اسمها لحد قبل ما ملكي مركز ماشي كترينا أي لحد قبل وكفى إلي سنكرواي يدو مركزي أو جوجل لو في دي وحول بلوي دي إني سدح بدلان أي كدي دن تابو تكجفا إدستي تاسي مركز ما يعني هذا ما أها إن أو سياسة ديس أي في عن تاي أو بالك أي تاي وحاسة كلام كوشيجا قري وادس كرتا ودل وقت فوري كرتا مقاحي فوري دوغان فوري كرتا لكن ترن اناد بهالكاس كشقيسي سيد خبرت بي وباهن طيب شريف حسن حفيز واسق قبطي او كشقيسي ايش ما جرو طريقه كما جرو مركا حدا ماشي او جوغ حتى لبا سنه او فدي و هو همي كهيا دولده دخه ومدن مركا و هو استعمال يا جران جرو وكله مامولكي فدرال بالقاتي دولده دخه مامولكي وا كسو بخي حمر مامول غولدده عاصمته هدو فديا اودي لو ما داد جرين ددك waataay arin kale oo aad loogu tilmaamo ayaa jirta oo la leeyahay hadda madaxda maamul goboleedyada ee jira waa masuulka kaliya ee xilka madaxweynanimada isu soo taagay taana wuxuu ka dhameystay baa la leeyahay baarlamaankiisa oo uu ogolaaday in uu isu sharaxi karo xilka madaxweynanimada Soomaaliya xilkaana uu sii haysan karo hadii taa uu ku soo fashilmana tiisa uu haysan karo تالف تركيد ودادكو وحي كتريان إنو كمي ديا سياسيين تاو كارتيدا بادان ما داما بارلمان كيسي يوداد كيسي وكاد عدعيي إستاقو هاوشان سيها إستا إنو هاول كلا آذي كارو تاما دفيري ساحس ماي ما دفيرايو بحي هيدي هورتا هداين مركا كوشا يقفك مركو حوريا يبو بلان قلي كرا دون حوريين بلان ما قلي كرا شريف حسن باهبو أبو رامر والبا مقررتي حلوان نداس لولا وابقل بيقاتان لولا بقل وين يعني قضياشا دقنكا او بقولو سدو شنت كجرا ميل بي كو خريسن يين او لبد سنه او دنبيس كو خريسن يين 200 دولار مشار قادنها ما غرتي ايدو غلي كرت ماله ريرهود حتى دومشاي كوتي كران كوتي غاين متي كران ماركا قف الله قفكي ماركا ان كهور كهور يمادا ان هميغيسا سياسادت ماشي وكا بخايا سيمبلزات ما غرنوا ماركا تا ماركا وخي كينيسا ان هدا لكن وحنا مالينيا إن أو حلبان ندا المملكة كوفر قلبت هذا كودل سمايستان هو أي مالن دويت أي يراهدين وحن وكب حينا كمل جاركا المملكة كوفر قلبت ما أهم مامل هذي وحلبان ندا يسود دورتين إرجدي درها يسود دورتي لبس أنا كور بقولي يسود دورتي مملكة دمام ودن كجرا أحمد أبو كلا إرجع دورتي كدي بودن ون يير مركي وقت كيسو دمادي وحمري بروسيسكي برلمان كدورتي نين كان مركي إنه برلمان كمرو ودستور كبدلو dowladdi hadda u dhisay laba sano ka hor ila hadda baarlamaanka lama horgeyn ma garano nin walba oo ka hor imaada si toos u bixinaya marka taas waxay ku tusaysaa in maqaaxida asaga ay u shadan tahay albaabka laga galaayo hadduu asaga magaalada bay dhabo joogana xafiiska waa furan yahay hadduu maqan yahayna xafiiska waa xiran yahay iidaanka madaxtooyada ugu yar asaga la weydiinaa wax walba marka asagay ku bilowdaan asagay ku dhamaadaan marka baqdin siyaasadeed oo dadka jira iyo dadka qaarkood oo xilbanaanada localka inta badan aan beket oo asaga uu soo xushay ama odayga damiin uu ka yadii ay buuqaan hadda koor waxa jirtay in motion ay ka sameeyeen gudoonka baarlamaanka ee Koonfur Galbeed odayaasha dhaqanka loo adeegsaday ayaa kala furfuray xilbanaanade laakiin hadda reality ama dhabta way ka duwan tahay oo waxa dhici doona war aad u fiican oo soo kormaan waa tahay arin kale muhiim baan ku weydiinayaa Sharif Hassan waxaa lagu tilmaamaa siyaasiga saameynta badan ku leh baarlamaanka dawladdihii ugu dambeeyay in xildhibaano badan oo baarlamaanka ku jira ay isagu u hoggaamiyo oo uu u diro halkii uu u diro inay raacaan oo macnaha iyagu ay yihiin ay u arkaan hoggaamiyahooda ruuxiga inuu yahay waa tii dawladdii ku meel gaarka ahayd waa baarlamaankii aad ka mid ahayd ilaa baarlamaanadii kale kulli waxyaabaha oo aadka dadka Soomaalida ay ugu tiriyaan waxaa ka mid ah siyaasi kalsooni badan ka haysta xildhibaanada beeshiisa sidaana uu awoodda Soomaaliya go'aamo ku gaari karo in wasiirro uu asagu rabo loogu dari karo dee dadku kama asagu fiicna madax kala jirta oo maamul goboleedyada joogta laakiin awooddaas
waxa uu ku helay xildhibaanadiisi oo taageersan mid kale waxa la leeyahay hadda baarlamaanka hadda jira waxa uu ka mid yahay siyaasiinta isku halayn kara xildhibaano tiro badan oo wali baarlamaanka ku jira oo xitaa haduu san madaxweyne noqon waxa uu kaalin ka geysan karaa baa la leeyahay doorashada madaxweynaha oo tiimkan isaga uu haysto halkii ay isu raacaan ayuu miisaanka cuslaynaya marka nin noocaas ah ma la dhihi karaa wax badan baa ka qaldan waa tan hadda aynan kuu sharaxay qofka markuu hadda waxaad ii sheegaysid ma aha siyaasiyiin siyaasinimo waxaa la yidhahda lobby lobbyist baa la yidhahda marka maraykanka iyo ingiriiska iyo waxaa jira shirkado waxaa ku shaqaysta oo lobby garaynaya wixii la marka amaba dallaal ma aragta marka habkaa sheegaysa dabeecadda dallaal waa dabeecad siyaasadeed ma aha dadkaasna dad ay isaga markaasi oo ay isku siyaasad yihiin oo amaba dan gaara ka arka ama mid xil buu rabaa mid lacag buu rabaa qof walba marka pointigiisa gaarka ayuu garanaya laakiin waxaan kuu sheegayaa doorashada ani xildhibaan baan soo ahaa ma gacantaag noqotay mise qol inta la galay qofka qarsoodi noqotay gacantaag hadday noqotay nin walba ninku wax ka cunay amaba ninku uu gacansaar la lahaa uu ka cashoonaya laakiin qofka haddii uu xildhibaanka galo qol gaar ah oo qarsoodi ay tahay warqadii isaga ilaahay ay dhex taallo ma samaynayo wax ama Shariif Xasan amaba madax kale oo ay saaxiibo yihiin dantooda ah dantiisa gaarka amaba danta guud wixii markaa uu arka ayuu samaynaya marka arrinta aad sheegaysid ma aha arrin siinaysa culays weyn Shariif Xasan laakiin dadka la rabaa siyaasadda ku jira inay akhrin karaan qofka xildhibaanka isaga Ilaahay subxaana wa tacaala ka sakow awoodda leh asaga ayaa awoodda shicibkiisa matalaya danta guud meesha ku jirta inuu adaal rabo danta gaarka inuu adaal ma rabo waa tahay Xasan waa maadsan tahay arrinta kale ee aad tilmaantay waxaa tiri Shariif Xasan waxa uu ka mid yahay dadka ama xafiiskiisa wax badan ma qabto dad badan oo Soomaaliya waxay u arkaan waagii guddoomiyaha baarlamaanka uu ahaa saameyn weyn inuu ku lahaa siyaasadda dalka oo waa tii aad ogeyd Uganda markii la tegey Kampala dagaalkii dhex maray Farmaajo iyo isaga iyo Sheikh Shariif go'aamadii uu gaaray in dowladda dhan lagu xalliyey ilaa markii dambe Sheikh Aadan Madobe oo guddoomiye baarlamaan ah inuu yiri waxaan rabaa baarlamaanka inaan guddoomiye ka noqdo oo Sheikh Aadan Madobe meesha ka riixday hatee nin saas wax u sameynayo ma ku tilmaami karnaa inuu yahay nin aan hawlkar ahayn shaqayn karin wax qaban karin dad badan waxay u arkaan inuu yahay joker wax badan siyaasadda Soomaaliya ka bedeli kara haa laakiin nadaara waxaad moodaa in dadku wax isaga qaldan yihiin to run an office xafiis in la maamulo in xafiiskaasi qofkii markaa qaban lahaa laga shaqeeyo kala duwan tahay aniga markaan siyaasi ahay haddana nin technician oo waxaan ahay oo professional ah oo ilaa UN meelo badan ka soo shaqeeyay aniga result baa anfacaya waa in natiija in ay tustaa habka aad sheegaysid oo Shariif Xasan uu ku dhaqmaayey waqtigii Farmaajo iyo waqtigii maxay ahayday Shariif Sheekh Axmed intaba iyo inuu baarlamaanka ka riixday ninka la yiraahdo Aadan Madobe Sheekh Aadan Madobe wuu hanan waayey baarlamaankiisii duruufo dhaqaalo markaa la sameeyey oo ay ka mid tahay shaqa xildhibaanadii oo shir waayey oo isaga uu albaabka u furi waayey ma garano isagiiyo marka mashaarkoodii u doodi waayey oo dhowr bilood maaragtay magaaladana ay markaasi Makaal Mukarama ilaa airborka kaliya ay dowladda deganayd dhowr hotel la deganaa ambassador saxafi naasaabrooda la deganaa marka xildhibaanada ay ku qasbanaayeen marka in ay mashaar helaan laakiin mashaar heli waayeen marka duruufta oo markaasi wasiirka maaliyadda ee markaa jiray baahidii uu abuuray ayaa ka liftay horta Aadan Madobe meesha laga bixiyo Aadan Madobena waa la dagaali waayey garad Soomaa marka wax walba oo suubiyey waa political maneuver wax la afka qaraad lagu yiraahdo waa tactic oo uu ku sameynayo in uu wax ku dalaalo oo uu fursad ku abuuranayo waxa uu suubinayo dhan waa personal gain wax isaga dan gaara uu ka helay ma garatay baarlamaankii ku meel gaarka ahaa inta badan albaabka lama furi jirin waxaan loo furin marka baarlamaanka la furay waxay in guddoonka baarlamaanka uu amarka bixiyo oo uu amisom u sheego oo yidhaha annaga maan hebla shiraan jirnaa security-gu markaas culus in amisom erida dhan ay xirto markaa lasoo galo ay ahayd ma sameynaya intii baarlamaanka lama furayo qofka sida hadda baarlamaankii sagaalaad uu baarlamaankii kalfadhigiisu u cayinaa kalfadhiga koowaad intaabuu bilaabanayaa maan heblo dhammaanayaa
وقتها سفسح لقليا ساعدها معلومها شخده وانتاس برلمان كوسكي جولدن مالهين برلمان مركي برامج سياسية لدي هاي لفرايو اها فراها ساقا اسكايستي ما قررتي سياسيين تا انت بضم مركة باهبة مركة جرتي ومركة محيئة ما هاد لي كريمبا داد بضم باجاب كيسي كجيري دروف مركة ما اها شريف, شريف حسن ما اها نن خبيركو أه أما وايا أركو أه واحد لسده أنا قالوا حنو بهنا عد وحنو لسه كرتوا ودن كانوا جامين كرتا وما بهنا إن كان لوبي يستوكل في عيني حفيز لوبي إنه فرتو يكوف يكوف في عيني بدأ إنه إنه نقدر يكون في عيني وطيب أردتك على أن أن ربينا كويدي حل بار حسن تد بدن أو سياسيين أو كسو جيدا كون فرق البيت أيا يجو سعد أن أم عارضين شريف حسن هرينا وحوق ما هذا الشيء جرين هذا أنت بدن صحافة شرف حسن توس أديك وما أتاج جرين هذا ما الله صورن كرا حسن حلبان بو راديي بيد أبو تجي ولا مسوق ما سوقي على درتيد أيو شريف كو كعسيا مسوى وح مبدئيا أظهر وأمن سنيد إن وح بدن شريف كقلدي أردت هسي سؤال مهم واي واي شريف حسن وصوت شقيني لابد أكون سجال كيل الله بيتوبن كي وصوت شقيني تاريخ ذن الدب الراع أنت عن حلبان وضع هنا اسكو أركت السياسة تقول لي إنه ما نلاه مركا ثاني مركا وحي كجد وانت هاي ما دام أنا هني سياسي أكوفر قلب بدنا كسور جيدا كسور جيدا ما جا عايجن والربع إنه مدح بين الصومالية كود وانتو مركا عد كي السياسة سياسي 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 ما دام أنا هاي إن عد كي كوشة جواي إن كاسو إنه سن قرن صومالية متل كرين وسن حفيز كاسي هو جامين كرين كنا شقين كرين ما أها يعني عر إجا هي سأرن تاسي سوتو آه ولقي إنما تكون سياسة ما نقول يعني أسرع أنت هذا لو ده كون أفرت وانكي إلى إيه هذا مقحان كسرنا سوماليا أري ما هني ستوس آه قمان هالدين سوتو آه كوفر قلبيد إنستوشن بعد سن ده كوا إن لك لا تسامر كإنستوشن كإيه شخص كإني كلا دوينهن مركو وين أنكشر قينا سدي لقوم بحن لها ما مركز هدي وقلدينها لكن قلفتي أما قلفوفتي أما يعني أساسك إنه جوهر لها إن إن كانت تصنع يالله باين. وطيب. مركز شريف حسن نن عرجارة وقوة معها لكن ونن سياسي سانكو شيء لكن أنكو في عينين مامل مارين أنكو في عينين. وطيب سؤال شو قدم بيسا حلبان حسن أنكو يدينا يا وحتاي وحتاي نن حلبان كسوها برلمانك سوماليا حتىنا سياسي أهولي سياسة دا وحبذا كلا صعدا. agaasimay gola ah oo koonfur galbeed hay'ad cilmi baaris ah in wax badan xaaladda Soomaaliya kala socdo ba tahay gudoomiyaha baarlamaanka hadii beelahan koonfur galbeed ay waayaan ma isleedahay madaxweynanimada way heli karaan oo ama raisul wasaare sida hadda ay u socdaan mise waxa leedahay hadii kaas la waayo xil dambe ما يسورنا إن يهلي دونان هجانك وسر يدلك محاكاة هذا ما دام برلانك هو شيء هذا اللي تشوف هرت أنا ما قوى إن ماشاني باور شيرين بالقول جوا باور شيرين كان أنت بدل معنيه وجنتلمانز أجريمنت بلاه سومالية واحد إسقاط خمسين وهاي قدومك برلانك أنت بدل وعمل آدي آد حساس وياه أنا لوجو بهاي هاي dad political rival leh aan ka dhaxeyn yani in culad siyaasadeed aan soo qabin beelaha qarkood culad siyaasadeed ba jirto oo isriixriix siyaasadeed ka jira laakiin swing vote ka ama dhaxdhaxadnimada beeshan koonfur galbeed ayaa inta badan marta sababta in gudoonka baarlamaanka oo meel muhiim ah inay qabsan hadii ay dhacdo kasoo qabo in gudoonku ka wareego yes waa meel muwaadin walba oo Soomaali ah oo siyaasi oo baarlamaan ku jira xaq u leeyahay tobanaan baraqaana oo hamigaas leh inay qabtaan oo beelahaas kooneed kale ka soo jeeda xaafadahaas ka soo jeeda hadii ay dhacdo waxaan sameyn doonaa markaasi yaa laga tashan doonaa jawaariyo kale xataa madaxweynuhu uu sharaxo wax diiday ma leh ma garatay in ra'iisul wasaare qof uu noqdo yani wax diiday ma leh laakiin ma aha in siyaasadda anaga aan ka baxayno oo aan banaanka istaagayno ma aha laakiin meesha lagugu bartay خاصة هذا وحي مهم أتاي محمد شيخ عثمان جاب برسور جواري حافظا كوفر قلبه ذو كسور جيدا كسور جيدا كلي لو تاجيري ماي وحلو تاجيري يا هول بو بالله برلمان كي سجالات هوش وكقبتي ولي واقبيو هوش هسي مركا قف عصب وهذا كول لقب صناعي ودي بيسا إن هوش ماشي وكسي وضو وبرلمان كان برلمان كان كبحيو 4.5 كا أو وقارسيو
one man one vote oo xisbiye in lagu dhamaado sida hadaba oo waraaqaha oo loo qaybinay xilbanaanada ay ku jiraan taas ayaa horta muhiim ka dhigaysa haddii ka soo jeedo xaafadaasi macnaheedu ma aha xaafadaas ah maash xaq u leh in walba muwaadin xaq u leeyahay doorashadana waxaan rajaynaynaa inay noqoto doorasho ay xilbanaanada ay aad uga fiirsadaan oo aanay lacag iyo nin jacaylaysi fiirinina in qofka track record leh amaba leh taariikh wax qabad leh oo wadankana ku sugnaa muddo dii u dambeysay waxna wax walbana og meesha wax ka qoransan yihiin waxna saxi kara coalition dhisan kara in oo aan meesha isku koobeynin in la doorto kulanka talnay xildhibaan waa tahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay xildhibaan xasan aad baan kaaga mahadcelinayaa sida aad noo soo booqatay studioheena daawadayaal barnaamijkeenii intaa ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka waxaa marti noogu ahaa sida aad arkayseen xildhibaan hore xasan xaaji ibraahim oo ka tirsanaa baarlamaankii soomaaliya iminkana ah agaasimaha golaha koonfur galbeed la yiraahdo oo ah hay-ad cilmi baarisa si weyn ayaana runtii barnaamijka aan uga mahadcelinaynaa sida uu nooga aqbalay isagoo dhowaan ka soo laabtay dalka soomaaliya noogana warbixinayay xaaladihii doorashooyinka iyo shaqsi ahaantiisa musuqmaasuqii iyo dhibaatadii uu kala kulmay magaalada baydhabo iyo sida uu arko cidda kusoo bixi karta guddoonka baarlamaanka iyo hoggaanka sare ee dalka ee madaxweynaha doorashooyinka soo socda intaba maadaama uu isagu yahay qof siyaasiya siyaasadana muddo kusoo jiray aada baan daawadayaal barnaamijkii aan uga mahadcelinaynaa xasan barnaamijkeenii intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan waa barnaamijkii bandhiga anigoo nadaara ayaa idinla socodsiinayay waxaa noo farsameynayay barnaamijka g b iyo shirwac inta aan mid la mid a barnaamijkan ku kulmayno sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu